sida taxanihii ku saabsanaa dhaqankii hore ee Soomaalida iyo xididka. dhegaystayaal, inkastoo xiriirka xididku uu maamuus dheeri ah ku dhisnaa, haddana marmar bay tala fara ka hadli jirtay. kolkol buu ismaandhaaf la dareemaa ka dhexdhici jiray, kolkol bay isku qomayoobi jireen. sidaa darteed, barnaamijkii koowaad ee taxanahan sidaan ku soo xusay, gabayadii xididka dhex maray intooda lahayo waxaa ku jira qaar aan waxba la isu reebano wixii la isu ahaa inta la iska hilmaamay si aan wanaagsanayn loogu wada hadli jiray. waxaa laga helayaa tixa soddog loogu gabiyey, kuwa seedi loogu gabiyey, iyo kaba dalane qaar soddo loo tiliyey. kolka intaan seediga ka bilaabo aan idhaahdo wuxuu ka mid yahay xubnaha xididka kuwa sida gaarka ah loo dhowro. marka la isku wanaagsan yahayna, ragga seediga isu ahay sidii ay walaalo yihiin ayay u dhaqmi jireen. markay isu baahdaan wax isugu tali jireen oo isugu hiilin jireen. in seediga af ama adin loogu bareeraana waxay ahayd wax laga xishoodo. taasna waxaad ka garan kartaa nin geel jiro ahaa iyo tix gaaban oo uu tiriyey dabadeedna noqotay halku dheg lagu maahmaaho. sida ay Soomaalidu ku sheekayso, ninkaas iyo gaban yar oo uu walaashii qabay ayaa jeer geel wada xirhiyey. geeljiruhuna sida la og yahay si aan fiicnayn bay kurayada ula dhaqmi jireen. saabaanka geela lagu maaro iyo qalabka lagu shubo oo dhan bay ku rari jireen, hadday wax bi'iyaan iyo haddaysan bi'inna mar walba usha iyo dharbaaxada ugama turi jireen, taasoo ahayd tababarka qura ee ay yaqiineen. yeelkeede, ninkiibaa wuxuu u bogi waayey kuraygii u seediga ahaa oo goor aan la seexan iska seexanaya, alaabtii lagu ogaa kala luminaya, fiid walbana geelii oo qaarmaqan yahay soo hoynaya. markaas buu aada ugu carooday, ha yeeshee dhaqankii jiray ayaa u diidayay sida kurayada kale inuu u garaaco ama u canaanto. dabadeedna, sida muuqata gabar fiican mu aqoonne, wuxuu mareeyey saddex meeriso iska allow sahala, asuu isagu ku carabaaba'ay. wuxuu yidhi, haddii seedigaa gaban yahoo geela kula raaco, asii aadan guulguuli karin geelu sahalaabo, ileen waad gubgubataa sidii gaajanimay hayso. guud ahaan, iyada oo hiduhu uu sidaas ahaa, ayaa haddana waxaa jiray rag magac lahaayo seediyaashood intay isqoomeen u gebiyey. malaaygana waxaa ugu caansan allaha u wada naxariistee labadii maansayahan ee la kala oran jiray sayid maxamed cabdilla xasan iyo salaan carabi. salaansahan loo dambeeyey bal sayidka iyo seediyaashii qaarkood wixii kala gaaray aan soo horraysiiyo. sidaynu wada ognahay, wuxuu sayidku hogaamiyey ururkii daraawiisheed oo waaxdii hore ee qarnigii labaatanaad uu qooyiga ka abuuray, muddada dheerna u tafaxaydnaa la dagaalanka gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. ururkaas oo ku jiray halgan hubaysani wuxuu goorna walba u baahnaa ciidan ka kooban dhallinyaro firfircoono ku soo biirta. taasina sayidka way u suuro gashay. sababahana waxaa ka mid ahaa aftahanimadiisii iyo isaga oo si joogta ah ula xidhiiri jiray tolalka Soomaalida, gadaalkiina ka dhaadhiciyey ujeeddadiisu inay tahay mid mudan in lagu garab galo. qoysaskii haddaba caanka ahaa inay daraawiis ku soo biiraan uu ugu gacan haadiyey iyaguna ku raaliyey waxaa ka mid ahaa reer Cali Shire oo ahaa qoyskii geyiga Sanaag iyo dadka dega hoggaanka u hayay. maalintaas bay iyaga iyo daraawiishi u catameen, quud iyo qaaraan wadaagna noqdeen. maalintaas bay iyagoo dhagadhan xaruntii daraawiisheed soo buuxiyeen. maalintaas baa dab iyo xoolo tiro badan lagu bantooqay. dabadeed, si uu wacadkaasi ugu meel maro, laba arrimood ayuu Sayid Maxamed ku dhaqaaqay. mar qoyskiibuu la xidhiiday, wuxuuna guursaday Bulla Cali Shire oo Garaad ku dhalay. waa gabadhii inta quruxdeeda lala ashqaraaray ay Bulla Subato ku naanayseen. marka labaadna, wuxuu u howlgalay kuna guuleystay Garaadkii u sodoga ahaa oo weli nool inuu sadanada u caleema saaro inankiisii Maxamuud oo maantaa kadib Sultaan Maxamuud Cali Shire loo bartay. hase ahaatee, muddo kadib ayay labadii nin laba baarqab bay ahaayeen isqoonsadeen. dabadeedna, habeen madow ayaa Sultaankii iyo dadku u talinayay cayinka hoosta ka geliyeen oo dhulkoodii dib ugu noqdeen.
intaana kuma ekaane waxay la safteen reer bari iyo boqor cusmaan oo daraawiish ay col ahaayeen iyaga oo wada jirana dhowr jeer bay ku soo duuleen. Sayidka oo ahaa nin abaadhac badani uu soomaalida kala soo gudboonaaday aad ayay arrintaasi u danaqday, kolkaas buu iloobay amaba is-iloosiiyey isaga iyo suldaan maxamuud inay xidid ahaayeenoo bulla shubato ay weli u joogto. Daraartaas buu afkiisa macinsaday, wuxuu ahaa nin yaqiin waxtarka iyo waxdhibaalka eray dicaayadeedku uu yeelan karo. Sow ninkii ku ducaystay ma ahayn carabkayga eebow quwee caadil baa tahay. Maruu haddaba suldaanka ugu abaal sheeganayay isaga iyo dadkiisa siduu jeer u dhaqaaleeyey qudhiisana uu u boqray waatuu kula garnaqsaday adoo cayr la dulugulayn. Haddaan duunyo kugu miisay oo deeblo geel iyo fardo iyo dahabkii kuu dhiibay ari daad masaalkiya haddaan idin dabaalsiiyey, haddaan daabaddii iyo hubkii idinla daaweystay oo aan duntiga cali garaa duub cadwada saaray asaan dowlad kaa dhigay, maxaa duula igu maagtay? Isla baryahaas ayaa waxaa taleex lagu soo simay waa xaruntii sayidka ee sheeke la yaable oo laleeyahay waxay dhex martay suldaan maxamuud iyo hooyadii oo sayidkana sodoh u ahayd. Iyaga iyo ku allahooda waxay ku warameen suldaanka ayaa maalin soo maray hooyadiis oo sac iyo ari ay qalatay ka jaraysa hilbo oodkaca oo dhibaad ahaan ay rabtay inay bullo ugu geyso. Markaas buu ku yidhi, hooyo, ninkii shaashka badnaa cunno iigama baahnee, xoolaha birta iiga daah. Iyana waxay ku jawaabtay, maandhow, labadiinnu talada ayaydan ku dirirteen aniguse wadaadka sodoh baan u ahaa welina waan u ahaye dhexdiinna ha isoo gelin. Warkaas markii looga tibixsiiyey sayidku farxad buu kala batay, wuxuu u arkay inuu u furay ifid uu wax ka wareemi karo. Kolkaas buu sheekadii u rogay in suldaanku hooyadii hilbihii ku qabsaday dabadeedna garaacay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qorqode had iyo jeer xerada adhiga ku jira, caanaha isagu lula, maamulka aqalka iyo waxaa hoos yaalna dumarka uga horeeya, intaasoo dhaqanka soomaalida ragga ceeb ku ah. Gabaygii uu arrintaa ka tiriyey oo wax seedin loo tiriyo ka yara fool xun, aan ka soo qaato tuducyada ugu roon ee halkan laga marin karo, wuxuu yidhi, umud inaad ku dili hooyadaa qayladee timidee qaduuntiisa waatuu la dhacay, sida qawaar awre qayladeeda waatuu dadkii qaxay ayaantii. Naaguhu ninkii qaabka lula uma qulshuucaan ee qorqoday ku sheegaan ninkii qoyska baanjiye ee wax qawaacidkaas keenay waa qoobaddii saca ah. Qabsinada haweenkaa cunee qaaxada ha boobin, qadarkana ha kaliryaan indhaha, qiiqu kaa geline habartaana qaaraha ka daa qadaha daad weydo.